شلي مقالدة مقدشو وحا لغوصو قبل قبيهي شير ودحيهي مدحدة ودمدة قبل كجيسك أفريكا كاسي او لغة هالليهي دقال كال شبابا مدحدة ودمدة كينيا إتوبي جبوتي ايا بوغاديهي ددالدة دولدة اي لحريدة دقال كال شباب يادا او لغوهيشيهي هولغلاو دا جرعه وكدنا هالشبابا شعبك مقدشا قاركود ايا ركتدو دك ديبتي شير كاسي أفريكيسود كاها يا ودحيهي مدحدة ودمدة دريسكا ايكال اه أبي أحمد إتوبيا William Ruto Kenya Ismaeil Omar Gelle Djibouti iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha loo martida ahaa ee Soomaaliya shacabkan oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in shirki ka dhacay Muqdisho uu muujinayo amniga magaalada oo soo wanaagsanaanaya iyo Soomaaliya oo xoojinaysa xiriirka wadamada dariska ah dalka shirka shalay toolada soo wanaagsan oo qurux badan ayuu ku dhamaaday ta haga Soomaaliya haa markaynahay gool oo Soomaali u soo hoytii baan oran karayaa gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimada Soomaali beri waxaan soo martay oo shakhsiga labiskiisa yar qurxoon habada oo halka dooro in barlasi ka qayb badnay waan soo martay maanta dalkeen wuxuu marayaa in midow Afrika ka soo qayb galaano shir ay ku qabsadaan ay ku yeelan oo waa soo wanaagsan oo qurux badan shirka ka soo gabagabaa marka taas markaan ku soo dhawdo waxaan oran karayaa waa si wanaagsan oo qurux badan waa shay wanaagsan oo dalka u soo hooyday baan leeyahay Soomaalida taas waxay u tahay waxa la yiraahdaa ubadka mar nolosha ku jira mar uu dhasho mar uu gurguurdo mar uu kaca Soomaali in badan oo kacday kuftay kacday hadda waxaan u maleynayaa in kicitaankeeda oo waxyaalihii ayda yarna u leeysay oo qalbiga yar ku haysay inay u yar balaawtiyo si wanaagsan mareega ay u haysto bay la tahay da kulayno waxay la tahay in qabteen caalamka kale nagu ma hayna dirisku ma nagu hayay maxay yiraahay shakhsiga wax lama weeydiin laakiin saaxiibidiisa ay laga wareystay ba liidi Soomaali de dad dibadaha say fog kuma qan ayk waxba kama yaqaan laakiin dadka si toos oo indirect ahaan u yar gudbiya indirect ahaan u yar gudbiya waxa weena dadka diriskan la ah maadaama dadkii diriskan la ahaayo soo dawladan Umar Geela madaxweynaha ka yahay iyo dawladan Abiy Ahmed Ra'iisul Wasaare ka yahay ee odagano ayaan dhawayto la doortay oo Kenya waxa uu ah iyo dawladda mahday ku heshay anaga waxay la tahay si wanaagsan qurux badan inay tahay baan u maleynayaa waan waba tahay wallahi waxaan u arkaa in shir noocaas oo kala ama heer heer noocaas oo kala magaalada madaxdeena Muqdisho ay marti geliso horta waa sharaf iyo karaamad wadanka u tahay waxyaabaha taariikhda gali doonayna macna ka mid tahay xiriirka dariskana de inay hagaajin doontaan jecelnahay waxay ka bedeli kartaa calaaqad fiican inuu dhaxmaro wadamada dariska Soomaaliya la ah sida Kenya Ethiopia iyo hay'ada Djibouti oo kale dowladaha dariska oo Soomaaliya xiriir kala dhaxayna waxa fiican in mar walba calaaqadkooda wanaajiyaan waxay faragelin siiyaan waxa waa anaga dadna ugu jirto dad Soomaaliyeen hay oo mar walba dad hadda soo koraayo oo hadda kacayaanahay ay kala dagaalanka ugu jirnaa inta dagaal lagu jiraa marka ayadoo siyaasad ay qaldan tahay dadna hadii dad shay meesha ay toofar galiyaan marka waxyaabo badan ka dhala karo anaga shacabka aan ka tan ka hadalna waayo kan dowladda kama hadlayn fan saaniyan waxa waaye inay maanta madaxweynuhu sheegay maadaama Soomaaliya maadaama lagu soo dhaweeyo waxay cadeynaysaa inaan nabad haysanay cadeynaysaa waxay cadeynaysaa inaan dowlad leenahay waxay cadeynaysaa jiritaankeena Soomaalimid marka maasha Allah aad ugu faraxsanahay Soomaaliya maanta dadka soo maan karo madaxa wax lagu qaban karo haddii ma dadkaas ay yimaadeen bilna kuwa kale waa iimaanayaan oo ayagana ma taqaan ama reer galbeedkan kala ma qodan ama arata ma qoto qalam fan marka taas amnigeena cadeynaysa inaan ma taqaan ay sheeg maasha Allah barwaaqi iyo ku jirta shir madaxeedkii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa noqonaya mid wadamada geeska Afrika u jiheeya sidii looga wada shaqeyn lahaa amaanka gobolka